baarlamaanka federaalka ee soomaaliya ayaa lagu wadaa in maalinta berri ah oo sabti ah ay u codeeyaan sharciga doorashooyinka qaranka ay soo diyaariyeen guddiga kumeergaalka ah ee baarlamaanka. maxamed abuukar dabaash ayaa faahfaahinta warkan u haya. qorshuhu yahay baarlamaanka soomaaliya ayaa la qorsheynaya in maalinta sabtida ay meel mariyaan duuduub sharciga ah doorashooyinka qaranka si ugu dambeyn 12 bisha Diseembar ee dhammaadka sanadkan ama maalinta ugu dambeysa sanadkan oo sharcigaasi u saxiixo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo loona jeheyso doorasho. xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalinta Arbacada ahaa loo qeybiyey sharciga doorashooyinka qaranka heer federaal, kaasoo isbeddel cusub lagu sameeyey kadib dood adag oo dhowrkii cishe lasoo dhaafay baarlamaankii ka doodayaan qodobada ku jira sharcigan. sharcigan oo maalmihii ugu dambeeyay xildhibaanadu ka doodayeen ayaa waxaa soo diyaariyey guddi hoosaadka ka tirsan baarlamaanka, kaas oo ase yeeshay waxaa isbeddel lagu sameeyey qodobo dhowra kadib markii la dhageystay aragtida kala duwan ee dooda baarlamaanka, kuwaasoo qaarkood walaac badan ka muujiyo nuxurka waa qodobada ku jiray sharcigan oo ugu dambeyn isbeddel baarlamaanku ku sameeyey. isbeddelka kadib ayaa marka loo qeybiyey baarlamaanka Arbacadii, waana tan keentay in guddoonku uu shaaciyey maalinta sabtida baarlamaanku uu meel mari doono sharciga doorashada. sharcigan ayaa waxaa ku jira qodob si weyn u dhimaya awoodda madaxweynaha Soomaaliya, kaasoo in madaxweynaha uusan hadda kadib awood u lahayn in wasaaraha uu soo magacaabo qofka uu doonayo, balse qasab ku noqon doonto in wasaaraha uu kasoo dhex magacaabo xisbiga ugu kuraasta badan baarlamaanka sida hadda ku jirta sharcigan berri la meel marin doono nuxurka qodobada. guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in maalinta sabtida ay ka shaqeyn doonaan siday ugu dambeyn sharcigan baarlamaanka loo meelmarin lahaa. haddii maalinta sabtida ay meel mariyaan sharciga doorashooyinka qaranka oo weli aan la isku raacin oo qodobada qaar ee ku jira sharcigan ay buuq badan ka keeneen xubnaha siyaasiyiinta iyo weliba qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka, ayaa waxaa noqon doonta doorashada Soomaaliya mid walaac badan laga muujiya. madaxweynihii hore ee galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, kana mid ah xubnaha siyaasiyiinta ee damaca ugu jira kursiga madaxtinimada dalka, ayaa shalay ka hadlay qodobada qaar ee sharcigan ku jira isagoo walwal xooggan ka muujiyo qodob ka mid ah sharciga doorashooyinka qaranka heer federaal, kaasoo Arbacadii loo qeybiyey xildhibaanada golaha shacabka. Guuleed ayaa walaac ka muujiyey qodobka 12-aad oo dhigaya in madaxweynaha wasaaraha uu kasoo dhex magacaabayo xisbiga guuleysta ee aqlabiyadda baarlamaanka haysta, waana qodob uu ku tilmaamay in gacmaha uu ka xirayo awoodda madaxweynaha kana hor imaanayo qodobka 9-aad ee dastuurka oo qeexaya awoodda madaxweynaha ay tahay in shaqsiga uu doono usoo magacaabi karo wasaaraha dalka. meelmarinta sharcigan ayaa ah mid maalinta berri ah baarlamaanka ay u fadhiiso doonaan haddii ay meel mariyaan 12-ka Diseembar, ayuu qorshuhu yahay maalinta ugu dambeysa sanadkan in madaxweynaha uu saxiixo. faahfaahin dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kaasoo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ikraam Bashiir ayaa faahfaahinta warkaan u haysa. imaanaya gobolka Nugaal ayaa sheegaya in 4 ruux ay ku dhinteen shil gaari oo galinkii dambe ay xalay ka dhacay deegaanka Sinojiif oo qiyaastii 60 kilomitir u jirta dhanka bari magaalada Garowe. dadka shilkaasi ku dhinta ayaa kala ahaa 1 nin iyo 3 dumar ah oo midkooda la geeyey isbitaalka guud ee magaalada Garowe, sida ay warbaahinta gudaha u xaqiijiyeen mas-uuliyiinta isbitaalka xarunta weyn ee gobolka Nugaal.
dadku sugan garoobay ayaa waxa ay sheegay in dadka ku dhintay shilkaasi gaari dhammaantooda la geeyey meydadkooda isbitaalka weyn ee magaalada garoobay si ay ehelodooda ugu yimaadaan. Sidoo kale wararka laga helay ayaa waxa ay sheegayaan in taliye ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Nugaal Gaashaanle Cismaan Maxamuud Bare uu si fudud uu ku dhacay shilkaasi. Saraakiisha ciidanka taraafikada gobolka Nugaal weli faahfaahin kama aysan bixin sababta ka dambeysa shilkaasi. Dhowr jeer oo hore ayaa shilal gaari oo noocan waxay ka dhaceen wadada u dhexeysa garoobe. Madaxweynaha Puntland ayaa iska fogeeyey in xukuumaddiisa ay dhaqaale ku bixisay mooshinkii xilka looga qaaday guddoomiyihii baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jakarta ayaa faahfaahinta warkan noo haya. Saciid Cabdullaahi Dani, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xilqaadistii xildhibaane ka tirsan golaha wakiilada maamulkaas ay ku sameeyeen guddoomiyihii baarlamaanka maamulka Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daareed. 7-dii bishii Noofambar ee sanadkan 2019-ka ayaa kulan deg deg ah oo ay yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada Puntland waxa ay cod gacantaaga xilka uga qaadeen guddoomiyihii baarlamaanka maamulka Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daareed, waxaana durbaba uu sheegay in xilqaadistaas ay ahayd mid sharci darro ah. hay'adaha madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo xukuumadda maamulkaas ayaa dadka qaarkood siyaasiyiinta ah ee ka soo jeeda Puntland ay ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen xilka qaadistaas. hay'adaha madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani uu iska fogeeyey waxa uu sheegay in xukuumadda Puntland aysan wax lug ah ku lahayn mooshinka xilqaadista ay lagu sameeyey guddoomiyihii baarlamaanka Puntland. waxa uuna sheegay inuu aaminsan yahay in shaqadooda loo igmaday ay qabsadeen golaha wakiilada maamulkaas. mooshinkii guddoomiyaha baarlamaanka lagu riday iyo sii xilka lagaga qaaday waa ku jirtaa banaama dowladdaa riixaysa. waxaan u malaynaya dee waa iska tuhun. xildhibaanadu qaarkood hadday joogaan ayaa ka jawaabaya. dabcan xildhibaanada wax kasto xataa ay dhacdo in saameyn lagu yeesho, ugu dambeyn qofka qaraarka iyo go-aanka isagaa leh gacantaag ayay ahayd. waa dadku soo xushay iyagoo miir qaba go-aan qaatay brosijarkii baarlamaan lahaan jirana uu maa. siyaasaduna dee aragti iyo shaqo way leedahay oo taas dowladdu ma inkirayso, waa siyaasiyiin dowladdu. laakiin brosijarka la maray waa brosijar dowli ah oo baarlamaanku uu xaqi u lahaa uu gutay. sidaas ayayna ku dhacday. waana xor bay u ahaayeen xubno dowladda ka tirsanna dadka codka bixinaya ma ahayn, oo macnaha xukuumadda ka tirsan, xubnaha baarlamaanka oo qura ay ahayeen. si kastaba 10-kii bishan Diseembar ee sanadkan 2019-ka ayaa sidoo kale kulan ay yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada Puntland. waxay xasaaradda xildhibaanimo ka qaadeen guddoomiyihii baarlamaanka maamulkaas Cabdixakiin Dhoobo Daareed oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya. hay'adaha 7-dii bishii Noofambar sanadka 2019-ka markii xildhibaanada ay xil ka qaadeen waxa uu aaday deegaan doorashadiisa ee Puntland ee gobollada Sool iyo Siraan, isagoo kulamo kala duwan la qaatay qaybaha kala duwan. odayaashii waxgaradka deegaanada ka tirsan Puntland, gaar ahaan deegaanada uu ka soo jeedo, waxa uuna weli aaminsan yahay in aan wax xil ah laga qaadin, welina uu yahay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. dadka shacabka ah ee ku nool degmada Teeglo ee gobolka Bakool ayaa cabasho ka muujinaya ayax ku digay deegaano ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Teeglo ee gobolkaasi. wariyaha iyaga Shukri Cabbi ayaa faahfaahinta warkan u haysa. beeralayda degmada Teeglo ee gobolka Bakool ayaa waxaa dhibaato ku haya cayayaanka ayaxa, iyaga oo bilaabay inay u adeegsadaan rasaas xoogan, waxayna sidoo kale bilaabeen inay shidaan tubaakada oo la sheegay in qaaciisa uu ayaxu aada u necab yahay. ayaxa aadka u badan ee ku baahay gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhulka beeralayda ah, ayaa la sheegay inuu yahay dhibaato soo korortay, lamana shaacin weli tirada ee khasaaraha uu dhulka beeraha u horseeday ayaxa. dadka ku nool gobolada Koonfur Galbeed ayaa hadda ku jira diyaar garow iska caabin ah, walow wasaaradda beeraha ee dowladda federaalka Soomaaliya
weli aanay ka hadlin dhibaatada ay xuquuq u ku hayo bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa beeraleyda ah. Halka warkaasi kala socotaana waa idaacadda Risaale ee Muqdisho markaana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha dalkaasi la tiriya siyaasa Faweere ayaa ballan qaaday inuu dib u xoojinayo xiriirka Itoobiya kadib markii maalmeel la soo dhaafay uu booqasho ku joogay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Shir jaraa'id oo ay galabta ay si wada jir u qabteen ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Dr. Abiy Ahmed iyo madaxweynaha siyaasa Faweere ayaa labadooda ku ballan qaadeen in Eritrea iyo Itoobiya xiriirka ka dhex urta ee wanaagsan uu noqon doono mid sii waara. Madaxweynaha Eritrea ayaa xusay in dowladdiisu ay ka go'an tahay inay sii waariso xiriirka uu daah furay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya markii loo magacaabay xilka ra'iisul wasaarnimada, taasoo ahayd in degmo ka mid ah degmooyinka lagu muransanaa ee ku yaallay xadka Eritrea Itoobiya uu dib ugu wareejiyey Eritrea, sidoo kalena uu kala qaaday ciidamada isku horfadhiyey xadka ay wadaagaan labada dal.